Okay, it is a new version. And waxaan ka hadlaynaa chapterkan ayaan maanta ka sheekeyn doonaa in badan waxa laga hadlay waxay tahay waxa ka dhashay dagaalkaasi koowaad ee adduunka. Waxa asaga ka dhashay ayaa ah waxa laga sheekeynaya haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan isticmaali doonaa wax la yiraahdo nutshell oo ah hadal kooban oo shax lagu muujiyay isla markaana aan isleeyahay waa la fahmi doonaa. waxa ugu muhiimsan aan maanta inaan ka hadalno waa labadaas qodob oo kaliya iyo waxa ka dhashay labada qodob iyo xaalka sidoo ahaa wixii ka horreeyay taariikhdaas wixii ka dambeeyay dabcan waxaad arkaysaan sidee buu adduunku ahaa adduunka qaabkiisa sidee buu ahaa wixii ka horreeyay dagaalkii koowaad adduunka iyo wixii ka dambeeyay dagaalkii koowaad adduunka so we wanted to discuss these 2 points waxa aan doonayn waa maxay in aan ka hadalno labada qodob what was the world like before and after the World War. Okay, before and after the World War. Okay, did the World War change the world? Even we want to answer this question. We can answer these questions after studying deeply and researching deeply, perceiving a lot how the world was before and after, or what was the world like before and after. Fine, after discussing these 2 points, and then we can answer and we can even analyze these questions, which is, did the world war change the world? If the answer it could be yes or not. What's how? You have to know that deeply. Fine, waxa aan ka hadlayna marka maxay tahay dagaalkii koowaad ee adduunka ama adduunka sidoo ahaa wixii ka horreeyay dagaalkii koowaad ee adduunka wixii ka dambeeyay dagaalkii koowaad ee adduunka marka laga sheekeynaya adduunka sidoo ahaa waxaad markaad ogaataan xaalka sidoo ahaa before the world war haddana aad ogaataan after the world war wax isbedelay sidii isu bedeleen iyo waxaa soo kordhay waxaan ka jawaabi doonaa su-aasha ah miyuu dagaalkii koowaad ee adduunka bedelay adduunka. Fine. Did the World War change the world? You can answer that question. And the world before 1914, adduunka sidee buu ahaa wixii ka horreeyay 1914, and you know that 1914 is the time at the outbreak of the war. Fine, gormay ahayd waa marka u dilaacay dagaalka Soomaaliya. Okay, what was the cause of the war? waa su-aasha aan in laga jawaabay ahaan doontiin mustafa critical. waxay ahayd waxyaabaha keenay dagaalkii koowaad ee adduunka maxaa keenay there's numbers a lot of factors which cause the world war. Some of them they are merely causing and some of them are what? The real cause of the war. Okay, effects of the war on the world. waa maxay saamaynta dagaalkii koowaad ee adduunka oo ku soo kordhayay ama oo ku lahaa adduunka. What is that? You have to list. It's a nutshell. Nutshell waxa la yiraahdaa shaxdan yar ee macluumaadka badan xambaarsan. Waxa la yiraahdaa nutshell baa la yiraahdaa. Nutshell waa shax yar ee xambaarsan macluumaad aad u fara badan. Just like summary. Waxa halkan lagu soo koobay the World War I. Or the First World War. waxay ka sheekeynaysaa waxa ugu horreeya inay ka jawaabto su-aashaan when did it happen? dagaalkii koowaad ee adduunka goormuu bilowday goorma ayuu ahaa waxa uu bilowday sanadka inta ku yaal inta u dhexaysa 14 iyo 18. Okay, waxa uu bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka sanadkii 1914 waxa uu dhamaaday sanadkii 1918. Okay, inta badan dagaalka way it happens siya dagaalamay hore u sheegnay jabta hore u sheegnay 3 continents ayaa dagaalka maxay ahayd qaybka ahaa. Okay, yaa dagaalamay dagaalka uu ka dhaxeeyay intuu ka dhacay inta badan dagaalka uu ka dhacay European countries sidoo kale Africa and the Middle East. Fine, yaa dagaalamay marka waxa dagaalamayay allied powers oo uu lead ka ahaa ama uu hogaaminayay Britain ay hogaaminayeen. waxa sidoo kale dagaalamayay shaqo bidaya oo saddex tartiib. waxa sidoo kale dagaalamayay Central Powers
Central Powers na waxa hogaamiye ka ahaa oo hagayay oo u awood badnaa Germany. Hore maxaan soo sheegnay Triple Alliance and Triple Entity on the same. yaa guulaystay dagaalka. Okay, waxa guulaystay Allied Powers. Allied Powers ayaa guulaystay oo arki doono tiradooda shawash waxay ahaayeen 5 wadan. Italy ayaa ku soo birtay 1915 markuu dagaalku soo saddex sano ay Italy ku soo birtay 1915 waxa hogaamiye ka ahaa Britain qoloyinka kalena Germany ayaa hogaamiye ka ahaa sidoo kale saddex wadan ay ahaayeen Germany kale hogaamiye ka ahaa oo awood badan oo la garanayay sidoo kale waxaan ka jawaabaynaa su'aasha ugu dambaysa oo ah dagaalka yaa ku dhintay how many people died in the war. Okay, soldiers ku dhintay waxaa la sheegay inay gaarayaan 8 million dadka civilian kana tiradooda waxaad moodaa inaan tirada la sheegi karo aysan ahayn oo aad u fara badan tahay. waa kuwa labada qolo ay sheegayeen marka Allied Powers waxay ahaayeen 5 wadan. Italy ayaa ku soo biray joined after May 1915 wadanka dan ka hadlay. Okay, sidoo kale Central Powers saddex wadan ay ahaayeen yaa u lead gareenaya Germany sama waa soo aragna qodobadan waxa la rabaa in laga jawaabo su'aashan. What was the world like before the World War I? Sideebo adduunka ahaa wixii ka horreeyay dagaalka koowaad ee adduunka qaabkiisa sidee ahaa sifooyinkii jiray maxay ahaayeen waxaasoo sifo ayaa jiray. Okay, aftana waxaa imaanaya intaanoo sifo ayaa imaanaya in la mid ah laakiin ka duwan tira ahaan intaa la eg inta uusan dagaalka dilaacin adduunku waxaa ka jiray powerful countries waxaa ka jiray wadamo awood badan ayaa ka jiray. waxaa jiray waxyaabaha aan ku soo sheegnay chapterka koowaad backgrounds ma la xasuustaa waxaan sheegnay waxa la yiraahdo number of backgrounds oo ah waxyaabaha keenay dagaalka adduunka waxaasoo idil ayaa jiray ayagoo la soo koobi karaa. waxaa jiray competition of colonies waa sheegnay Soomaaliya waxay ka mid ahayd backgrounds aan sheegnay wadamada Europe. Okay, waxyaabaha dagaalka keenay maxaan sheegnay in wadamada awood badan ay tartan over race of colonies ergo race iyo competition waa isku micno race of colonies oo ma ahayn waxyaabaha aan sheegnay waa marka waa sida adduunka uu ahaa xaalkiisa intuusan dagaalku dilaacin. waxaa jira armies and naval race in wadamada adduunka tartan ay ugu jiraan inay in badan isugu faanaan ama inay sare u qaadaanba tirada ciidanka iyo maxay ahayd maraakiibta dagaalka ee badda. naval race tartan loogu jiray issuegaas ayaa jiray. inta uusan dagaalka dilaacin waxaan sheegnay qodob aan ku sheegnay the Merely Cosmic War oo ahayd assassinationkii dhacay Archduke Francis Ferdinand. inta uusan dilaacin dagaalka maxaa jiray strong feeling of nationalism waa qayb ka mid waxyaabaha dagaalka keenay. nationalism waxaa la yidhahdaa in nationka ama ummadda ay interestiga ama xoogga ama ay saarto waxa ay danahooda aysan ka fikirin the neighboring countries ayaa laga fikirin oo waddanka asaga uu focuska u saara what is our interest enough is called nationalism. so waxaa jira marka strong feeling of nationalism marka laga sheekeynaya waxaa example oo soo qaata Serbia. A very good example. waxaa jiray an alliance among the great powers, the German states. waxaa jiray isbahaysi ay isbahaysanayaan wadamada awood badan. Fine, wadamada awood badan ay waxay samaysanayeen alliance. Fine. So the formation alliance is one of the factors which caused the World War I. It's among also the background we listed before. Okay? Okay, powerful countries kaya kamid marka wadamada awood badan ee la leeyahay xilligaasi way awood badnaayeen yaa kamid ah
ودن كستنا محوك أود بدنا ودن كان أود بدنا يعني okay وقلب محوك أود بدنا you have to know that it is supposed to know بس يمكن كان أكثر وده بدأ أود بدنا حكم إذا لا ولا أي كم إذا Britain and France Britain محوك أود بدنا مركا Britain محوك يلاقي أم وحي لهيت the largest colonial empire in the world boqortooyada adduunka ugu badan ee wax gumaysanaysa ayaa halkaas laga helay sidoo kale maxay ahayd most powerful navy ayaa laga helay maraakiibta dagaalka ugu awood badan ayaa lahayd let's come down to France waxay ku awood badan France okay oo wadankii jibiyay German wadoogeedii Soomaaliya wuxuu ka bilaabay Belgium wuxuu gaaray wuxuu qabsaday France إلى وحوجة عاصمة باريس ودك جبيه أصلا هو همك جامعة أصلا يا جبيه in 1871 الدجال كلهم عالجري فرنسا بريشيا هو it means أودولا سماعين it's defeated وحول ها وده لحق على بدن ولو قاليس عيلون حليراس حتى أعطي looking away to recovery وصابت immediately. Russia أود أيولها. Russia government قالت هدوك كبحري. وهي كبحري لك أمريكا صار شيء. طيارة هاي 1970. Largest empire in Europe أي الهديدة. بقرطية وين؟ يوروب أدوك حكيت أفر بقرطوية وعارف دولار قالوا لما كانوا واش يجمعوا سودو كلا عسير من حولها لا يستأمن يولها لا يستأمن حالك بريتن أي كلا هيت powerful leaders من كلا هيت لا يستأمن كلا هيت ودبنا أدوك هو ودبنا سودو كلا كوانا يا كاملة Austria-Hungary معي لهيت Latin Istanbul and divided empire. وقرطي أود بدر أي لهيت وأدوين problem في وحرها أي بدو كجيل محاكمتها different ethics groups نوع ولا الحين جاي كواسو كراجماي نقدين واحد اللي يرادو nation states. هذا ما في شكل nation states. we have seen already. بدر واسوار كذي nation states ولا يعني بدر هو قليل. Let's come to Germany. ودكتي هندر ملكان إنه أهوض أود بدنا حلينا دجال كدلاعي قدم عن شغلين وها وكل شغلين جبت في هوري the first 2 years of the war Germany and the allies get advantage because of they are well prepared to the war قال بس ما شغلين ما شغلين مركز دجال كدلاعي دجال كواد يا دوكا جربلك iyo xulufada la socotay ee isbahaysiga la ahayd jarbalka way guuleysteen labadii sano ugu horeysay ee dagaalka sababtoo ah waxay ahaayeen wadamo u diyaar garoobay dagaalka intuusan dagaal dilaacin before the war they prepared well so Germany wuxuu ka mid yahay the powerful countries economy grow rapid after 1871 waxa uu ahaa wadan dhaqaalihiisu uu wanaagsanaa dhaqaalihiisuna uu aad sare ugu kacayay wixii ka dambeeyay 1871 عامل peace trade waxa uu lahaa ciidamo aad u tababaran okay sidoo kale Ottoman Turkey sidoo kale waxay ahayd Turkey wadamada adduunka ugu awood badan ay ku jireen waxa uu lahaa sidoo kale boqortooyo awood badan ayuu lahaa ay ka taliso meelo fara badan oo adduunka ka tirsan waxa xatay central government ayaa waxay ahayd to control the parts of the empire waxay awood dowladeed ee central power oo lahaa maysan ahayn mid gacanta ku hayn karta guud ahaan boqortooyada ee wadankaas uu leeyahay ay Ottoman Turkey that's why ay burburtay you have seen the results inta hadda aan sheegnay wadamada si adduunka xagee adduunka ka degan yihiin maabka yaa soo qaatay waladaas waayo Britain inta hadda aan sheegay oo lahayd waxyaabaha ay lahayd
Okay, most largest colonial empire in the world way like most powerful navy way like so mahayn waa inta hadalka aan sheegnay iyo flag good iyo shey dunka reeyalen ayaa la soo qabto kaliya this is what France, this is what Russia and Austria-Hungary, Germany. Okay, Ottoman Turkey or the Ottoman Empire. wadamada adduunka coloniska ku jiray naftood waxa ka dhaxeeyay competition ay ka dhigay wadamada adduunka ee gumaysanay Western European countries ka waxa ka dhaxeeyay competition acquired colonies waxay raadinayeen u baahnayeen marka okay waxay u baahnayeen ayaga further national security inay helaan amni wadankooda inay ka helaan amni inay sare u qaadaan prestige iyo sumcadda ayagu ay leeyihiin inay sare u qaadaan raw materialka ayagu ay leeyihiin si ay u helaan nolol wanaagsan gain access the markets and manufactured goods suuqa in ayagu ay la wareegaan oo manufactured goodska ayagu inay gacanta ku dhigaan oo ay noqdaan cid ugu badan ee ayagu ka adeegta ama gacanta ku haysa monopoly in ayagu hayaan waxay u dagaalamayeen ayuu ahaa saddexdan boqortooyada way jirtay waa maxay British Empire, French Empire iyo German Empire struggle waa iska jiray okay British Empire British and France already control most Africa and Asia ayaga inta badan gacanta ku hay waa British iyo qolinka la yiraahdo Britain-ka ayaga gacanta ku hay very little left in Germany waxyar u baahan Jarmalka adduunka ka haray inta kale asaa la wareegay competition for colonies waa iska jiray oo ciwaanka ayaa inoo ah meeshaan fiiraha qodobkan hore ayaan usoo aragnay an alliance among the great powers adduunka ka jiray wadamada awoodda badan alliance iyagu ay lahaayeen waxaa taqaanaan kuwa waxaa soo barnay waxaan hadda soo aragnay dabtarkii hore triple alliance agreements triple alliance colonies samaystay heshiiskaas magacaas wada qaatay ay ahaayeen saddex wadan waxaan ku sheegnay Austria-Hungary, Germany, Italy sidoo kale maxaa la yiraahdaa central powers أنا maxaa soo barnay inay ahaayeen triple alliance magaca waa la yiraahdaa 1707 waxaa la sameeyay triple entente heshiiskii saaxiibtinimo wadamada adduunka dhex maray oo ka ahaayeen Britain, France, Russia sidoo kale waxay qaateen magaca la yiraahdo Allied Powers way qaateen magaca isaga balance of power arigasna waqti badan ku bixinaya inta badan laga sheekeynay Jarmalka waxa uu ahaa wadamo fara badan wadamada adduunka dhinaca Western Front and the Eastern Front wadanka weerarkiisa dagaalkiisa u gaaray ayuu ahaa fere in Germany risky Germany waxa uu galay dhibaato iyo risky gorma marka uu having the fight the Allied powers marka dagaalku ku qaaday wadamada adduunka daafiisa kala duwan xagga Eastern iyo xagga Western marka uu awoodiisa dhul ahaan marka ay baahday asagana waxa ku dhacay week ayaa ku dhacay qaadabay awoodiisa sidoo kale balanka asaga ayuu lahaa waa inuu akubaad gareeyo waxa uu galay akubaad gareeyay Belgium France defeated France and through the Belgium Franciscan dib u soo celiyay marka uu gaaray ilaa Paris waa struggle kii dhacay ay qayb ka ahayd Serbia oo kale meel uu qabsaday ahayd qodobkana adinka idinka tagay anigu ma sharaxayo events which led the start of World War I waxaan qodobkani waa soo sharaxay oo waxyaabaha hore soo qaadanay ay ahayd inta badan marka uu dilaacay dagaalka koowaad ee adduunka waxyaabaha keenay maxay ahayd waxa uu ahaa Arctic Francis Ferdinand ayaa la toogtay oo waxa lagu toogtay Sarajevo Bosnia mid lagu toogtay lagu dilay ahayd qodobkaas wuxuu ahaa marka the very cost of the war waxyaabaha sida degdega inuu dagaalku u dilaaco waxyaabaha keenay assassinationkaasi ayay ahayd Jarmalka oo asagana sameeyay amar ku bixiyay in meel farbuna adduunka ah la qabsado in maxay Serbia la qabsado
Russia oo ku soo birtay ciidana dagaalkii oo isku dayday ciidan inay support garayso Serbia Russia oo isku dayday inay support siiso Serbia balaakan waa dadka association ka sameeyay ayaa la yiraahdaa okay waxa xigay Belgium oo tagtay Britain protection tagtay waxyaabahaas ciidan ayaa jiro Germany oo waxay ahayd ku dhawaaqday dagaalka inay ku qaado doonto France Germany oo cadeysay sidoo kale inay hadana Russia ay dagaal ku qaadayso France ay dagaal ku qaadayso through ciidan fara badan oo dirtay waxaas idil ayaa jiro oo inta badan mawduucaas inta lagu soo koobaya jabka hore ayaan ku soo sharaxay hada loo aqri insha Allah just like that marka inta si ay dhaceen oo 1914 ka uu dhacay oo inta soo events ay dhaceen adduunka istaafsaday marka aad aqrisan fahmi doontaan maxaa dhacay marka waa la webigan عشان تصل بالعودي تقال كي كوادي الدنيا. So this is the critical thinking. Already وصارتين وحبها كنا تقال كي كوادي الدنيا حتى لو حن شيء لو حبها تقال كي الدنيا السيستم كدوك وياه وحبها كيرين ما بحال قالوا critical thinking بل هذا السجل له فكر بالسؤال أنا كجواب ما كنا تقال كي كوادي الدنيا. Real cost كنا تقال كي كوادي الدنيا ما شغني. We have seen the first chapter that we call Afshagni, the first chapter of Afshagni, وحياها يذكر عن historians إنه كان يدرس في هذا الدنيا. Fine. سيدا كم Afshagni the cost of the world number one. عندما هو مثل إيجي يجيب الكتوات تصورتين عندما هذين إيجي أنت عن هذا السوشيال علي plus your own concept محطو مالين يساعدني هاي قدر كالسحرة إدغال كالدنيا كذا إنه هو أمريكا. Okay. What really cost the world war? Okay, but what I hate powerful countries, you have to say yes or no to you. But what I hate competition for the colonies and the race of colonies. But what I hate armies and the naval race. But what I hate allies among the great powers. But what I hate is strongly feeling of nationalism. But what I hate assassination of our chief. The answer is to you. وحياها دغالك كانت لكن laga sheekeeyo November 1914 Ottoman Empire entered the war on the Germany side Turkey on the Germany side ayaa dhacday waxa dhacday mar ay ahayd November 1914 November Ottoman Empire boqortooyada Empire ayaa dagaalka soo gashay oo Turkiga ahayd waxayna taageeraysay oo la socotay Germany. Okay, is a term of alliance. Okay, واحد ما دبرت 1915 14 15 fine 15 هذا Italy journey وقواشن سماهين. Okay, إذا لو سعتوا allied powers أي Italy دقال بصاق الشيء هاي Italy joined the war on the side of allied powers. On the side of allied powers. واحد هذا دقال بصاق الإيطالي إذا ما كان سعت قولين كأنه كم قاعد allied powers حتى So alliance كيف بعد واحد إكتر 1917 What happened in 1917 Two great events مع الشغلين واحد جاي روسيا دقال كسرة بعد أمريكا دقال كسر بشيء أوكي محا كنيس محا هي وقت كذا إن أمريكا دقال كسر بشيء وعن شغلين نزل حين قاسم هذا عن American lives American ships and American lives lost كل قصة شغلين ده شوي أمريكا دقال كسر بشيء مرة أنت ما لك شيء غير The U.S. declared war against the Germany 1917 USA هو April 1917 USA waxay cadeysay oo declare gareysay in dagaal ay kala soo horjeedo Germany dagaal inay ku qaadayso kala soo horjeedo Germany maxaa keenay marka outage of the loss of the innocent American lives maxaa keenay innocent American lives lost okay dad masaakiin oo innocent oo daacad oo American marka la baabiyay in noloshooda ay waayeen when Germany submarine attacks in Lusitania marka maraakiibta qustay ee dagaalka ay dhinaca ku soo talaabeen oo dagaalka adduunka ay in badan qayb ka ahaayeen America waxay cadeysay it's declared
to penetrate the war inay dagaalka soo galaysa ay caddaysay. Okay, sanadkii marka March 18, 1918 waa markuu dagaalka adduunka uu gabagaboobay. Russia waxay saxiixday oo caddaysay treaty la yiraahdo Brest-Litovsk with the Germany exited the war. وحيلو marka Germany naftiisa dagaalka koowaad ee adduunka uu isaga baxayay waa marka inay Eastern Front cusub u haystay aan ku sheegay shaqadii hadda ahayd ugu dambeysay laga soo saaray dagacyada adduunka laga soo saaray waa marka ugu dambeysay asaga lagu sameeyay waxa la yiraahdo Sarlandet lagu kala tagay ay ahayd. With the 18th marka waxa dhacay naftiisii events kii dhacay ayaa laga sheekeynayaa. March 18th maxaa dhacay with the end of the war the Eastern Front with the Eastern Front Germany redeployed the troops into the Western Front. Waa labadii Germany joogeen ayaa laga soo saaray waxaana ay lagu doonay waxa la yiraahdo massive offensive there. Maxaa ka dhacay massive offensive dambiye aad u weyn ayaa ka dhacay oo la isku garaacay madafii. Okay, in June 18 keedina maxaa dhacay large number of French USA troops started their arriving to the war front. وعندما أنا شغلي أمريكا كسودة ستة قبل أنت ما نقول سودة ستة وسدت اللي يكون عن سنها ما مش ندت القوات لا جري إلى سودري وعندما تبقى دلالة أدوك بك سود قال إن بدل نقول عندما أمريكا كها مش أبونا بيسمك حدا عليه إن على باوس في جري إن الجبير one by one في تجاريه إسلام كان وجو دلالة قوات أدوك you have seen there. So waxyaabaha aan ka sheekeynay maanta ilaa waxay ahayd before the World War I how the war itself and how the world wars waxaan ka sheekeynay ayay ahayd inta waxaan ka galaynaa qodob kale oo ah what was the world like after the World War I before waa soo aragnay after how the world is dagaalka markuu dhamaa adduunka sida uu ahaa fain dagaalku waa dhamaa soomaaliya dagaalka ka hor intuu dagaalka socday waxaan sheegnay intaas oo qodob in la mid ah waa sheegnay waxa adduunka ka jiray dagaalka intuu soo dilaacay. Okay, dagaalka marka uu dhamaaday uu dilaacayna dagaalka kadibna intaas oo qodob ayaa imaaday marka qodobadan aragtaan kuwa hore aragtaan waxaa soo baxaya. Okay, su-aashii ayaan ka jawaabayna oo ahayd miyuu dagaalkii koowaad ee adduunka bedelay qaabdhismeedka adduunka uu ahaa miyuu bedelay. Okay, dagaalka markuu dhamaado marka maxaa jiray after the First World War maxaa jiray marka meeshan qodob ku yaala hadaabi hadda qodob kale ku yaala. Fine, dagaalka markuu dhamaado maxaa dhacay millions of dead wounded homeless people ayaa soo baxay. waxaa soo baxay malaayiin qof inay dhintaan malaayiin kale inay dhaawacmaan malaayiin inay guryo beeraan. waxaa kaloo jiray 4 great empires product afarta boqortooyo adduunka ugu waaweyneyd inay baaba'aan. waxaa kaloo jiray after the World War I self-determination became most popular. waddan kasta inuu asaga isku xisaabtamo waa qodob aan sheegnay nationalism. waddan kasta inuu asaga isku xisaabtamo oo ayaa soo baxay. maxaa awal marka sidoo kale halkaasi waxaa ka jira waxaa jiray waddan kasta inuu dhawo international policy maadaama uu jiray wadamada awoodda badan inay sameeyeen land expansion dhulkoodii balaaranayeen wadamo fara badan ay gumaysanayeen marka maxaa dhumay international policy adduunka u degsanaa ayaa dhumay. maxaa awal marka new nation states awalmay. Okay, new nation states was set. New nation states was set for the reason the loss of international policy in the world during the race of colonies. Okay, new boundaries created problems. Okay, new boundaries ayaa warmay xadud cusub adduunka laga ogeyn ayaa warmay maxaa marka they created problems themselves. waxay abuureen dhibaato wadamada adduunka inay isfahmi waayaan. World economic damage. World economic damage. dhaqaalaha ku problem everywhere. Change to society. dadku way isbedeleen mar qof kasta positionka uu joogay ma ahana meel kale tagay. Okay, at the end of the slide ku arkayna marka how the change society happened.
قضبان هي قضبان هربكة comparison اسمه يسمى وحدود is the world a war when change the world if it's yes or no it's you وحصل إذا المجرم دقالك إنه before the world war when أنت المجرم okay هذه جرين no change هذه أنت نسوق إنه there is a change millions of dead wounded homeless قدر كاسبك بحاكم إذا example كاسوق على الكلام تصال هاي وقلبنا هذا الشيء يعني أوكي one by one هنشيل ده قلبنا قدر كواس نصب هذا كان أي نوع هوية نصب هذا وكرية ما شيء millions of dead wounded homeless people for example ما هو الشيء هنا little example nearly 80 million soldiers killed around millions of young men wounded, permanently displayed by gas explosions. ملايين young men تغير ضليرة أي دعوة si permanently لوجري بالي واحد إنتوا دليل أو دعوة سوكي هذا اللي يصير وقت اللي سوق راعي. For example midabada kala duwan ee halka kuugu yaal midab kasta wuxuu u taagan yahay wadamadaas tusaale ahaan midabka noocan oo wadankee America I say German thank you waa maxay midabka noocan muxuu yahay this Germany thank you this Germany midabkan muxuu yahay this France kan muxuu yahay America kan muxuu yahay Britain kan muxuu yahay Russia مشان وحكم قضب حدا أدوك كتير. أوكي. وحدودان دون تعمل كودمدا أدوك هو أود بدن أو كوانها سيدا لما توصل بيسه. قضب كجرو very sensitive عن شيء دون reason كأسر كاي. توصل هن وطن كوايا روسيا waxay sheegnay in badan wadamada adduunka koob dagaalkii bilaabanayay waxay dagaalka soo galay ahayd burburkoodana intaas statistical method dhibaato soo gaartay oo kormarka u egtaan million of deadski iyo woundski iyo homelesski tiri inta la eega loo gaartay in ay way ka saameysay okay wadankan waa maxay Germany Soomaaliya it's Germany markuu dagaalka koowaad ee adduunka u dhacay waxaan sheegnay jabkii koowaad waxaan ku sheegnay let's say northern France dagaalkii weynaa ee ka dhacay waxa asaga kaga dhintay waa sheegnay markii dhibaatada soo gaartay intaasaa loogu qiyaasaa wadankana waayo France just like that wadankana waayo Britain like that just look America goorma dagaalka soo gashay goorma soo gashay sanadkii ugu dambeeyay bisha dagaalka shaba Soomaaliya soo dhibaatada soo gaartay waxay ahayd Roya waxa keenay markii in America dhibaato badan aysan qabsan sababtoo dagaalka uu qayb ka maysan ahaynba 1970 dagaalka ugu horeysay soo gashay mar wadamada adduunka ay baaba'een mar imagine Russia oo inta soo qasaaro gashay inta soo burbur iyo guriyo beel oo ku dhacay mar ay dagaalka ka baxday ay America soo gashay fine that is why America markay dhibaato fara badan aysan dagaalka saameyntiisa u saameyn wala fahmay Soomaaliya okay millions of people ay waxa ku dhacay displayed way ka xina waxay galeen refugees okay and almost everywhere in the world poor living conditions ayaa adduunka ka imaaday oo la arkay jirin lack of food ayaa iska imaaday spread of disease ayaa imaaday dadka inta badan meelaha ka ku nool cudurrada ku badan Soomaaliya because of sanitation with a lack of food is there many more killed due to the disease malaayiin qof ayaa maxay dilay way dhintaan cudurrada awgeed waxaan sheegnay foreign price program afar boqortooyo ayaa marfuuta ayaan sheegnay okay Germany Austria Hungary Ottoman Empire Russia programs in the smaller countries is good okay many ethnic groups way samaysmeen instead of their own nations when nation states ayaa the U2
due to the loss of international borders. Former colonies, Germany and Ottoman Empire, administrated the Allied powers. ويحكموا جيران بوقتين كسي يحكموا جيران Allied powers. أيام عقود عين إن نقدان self-governed states. Okay. وحاول نقطة كله اللي هذا self-determination become popular. Self-determination and self-government champion the principle of peace. وده بدأ أدوه وحي interest واركن هذه جيس يستاجان أو ضناه كفكرة أو أيضا يسكت حساب تبان أو ودن كلا إنسان عليه سارين وحنا إنسان كرجين إن يتهاي self-determination مدوه فيها إن أيوة يسكت حساب تبان منها determine themselves to stand in a specific environment they can solve their problem. وهو أركب أيها هذه جيس يستاجان إن بكل حالين كران قل ناس أيها بلغة المركب. This example self-determination. New nation states واسع عندكم حاجة أول ماي. New nation states. example واحد صعيدا بولند، إستونيا، لاتفيا، لوزيا، يوغوسلافيا، هنغاري، يوغوسلافيا. كلام سؤال example وده ماذا still and English سلام شيء. Okay. Many new countries واسع become a nationalism. System كسيقات المركب. عندكم حكى أول من new countries. حدود العصب على الكجرين أي صقري. Although new nations set up were formed, ethnic groups did not together form the nations ethnic uniformly. وحسبوا كالدوان جنسيات كذا أي كالدوان ودماغ قاطع nation states كا سبوا كلو حدود كأي أوتان سامين كلا ينقل Many ethnics and minorities living with the poorest and newly correct states. وده فرق بدل أولو شيء إن أي وده بدأ أود بدل كهرين أو جيس كذا فقطين أولو ما عوام minorities كم هنا بدل وده بقى أيجان states جيس كتاعن. This new policy ethics attention. وده كان جيس كلاري حي أو nation جيس نقدي محاول مركب ethics attention أيه ورمو إن أي صار بحال جنسيات بس لا أقول. جنسيات عصب أي صباحي معي كان تمركع وليس يحسب لي وده بدأ أدوك أيوة يكلا هذا حرش سوق هذا نجين وأبشر قبل أول يا مركع World economic damage وقلب كله أقل أدوك وأبرد أبغى يسوق يعني World trade disturbed وكيس مجرور تصير أوكي جناس وده بدأ أدوك كده World trade وحلي يراه المجرور Okay, resource of a great powers depleted. وحباباي بقالها ودمدا أود بدن أي لهاي مدرال بقباباي. Okay, farmers various industrial areas no production. Okay, بره ورشده جود أهم وحصر عندك زماني محكون عين no production due to the result of the war. Okay, infrastructure deployed. وحياها ودن بقولي سيد الأمير إلى مراد يوحصل لنا ويبابعين عندهم هاجري massive and employment شكرا أنت روح أنا قد بدأ أدوين massive great وأكبر أنا قلت شكرا أنت وعارك دونار زمتك مش شحانة وعارك دونار countries cast travel service with a huge debts وده بدأ أدوك بيكس تبحاجة لك خسارة وسط يحترموا بلد debts هي دين نقاط. change society. dadku is bedeleen bulshadu way is bedeshay halka dumarka ay guriga ka joogi jireen waxay ku qasbanaadeen in ay ugu bilka raadinaan oo ragga shaqo waayaan marka waxay is bedeleen positionkii ay lahaayeen bulshadu way is bedeleen change fara badan ku dhacay change the position of women way is bedeleen positionka loogu talagalayna way iska bedeleen many males in their families were killed in a war وحي رجع عاود دغال كوبا دغال كل ماله وأنك أنت تقول يا كبسولة هذه أمريكا نعم ومناج responsibility requisite مسؤولية دي هو يدو سارنا أبغى سارنا ويكرمنا مسؤولية دي كل يوم وعيا عندنا أيها كأبو كل كفاية ومناج expectation about their role in the society or system هدف كي يوحي يدو كويس يقول شيء كده حرتينا ويبابين وحاي ما نروح اللي يرد equal rights equal opportunity. هذا بس نسافر ده.
After the World War, what's the market? After, before, after the World War, has occurred. وقال بدأت أنشيء منها. وأجل ما دام حتى سوق عدني إنه وحد عيب كان ما دام سوق عدني أجل وحلو سريع قطب كهراء الدوكا حد سدوا وخذوا الكل بالله. مع الشيءين وقال بدأت أنتجاه لنا one by one أي المسؤولين. Millions of dead, wounded, and homeless people. For empires spread out, self-determination became popular. New nation states were set up. New policies raised problems, world economic damage, change in society. وحصل إذا لا يحصل كله. So, what do you that what do بدلي? The answer is yes to us. Okay, ماشي هذا في لسان و society do سيدا سبدلين شحنة كوات for example. What does this picture tells you? The impact of the World War I. هذه أكتان صور كان ماشي كويا بحنو الشيء أنا جا ما كان كهذا نستعمل تأكلني دجال كي كوادي أدونك. For example, هذه أكتان صور كان ماشي كويا ملك ضد كسمحيين ماشي ياعي وهذا تقرب قوة تقولي أو سامحين it means homeless people على قولنا معنا homeless people وهذا اللاين مالي فلسطين يكون استار قريدا ملامة okay there were a number of displayed refugees who had lost almost everything in life وحدود في جردرات وفرم بدن أو دادا حي نقد refugees away wax kasta nolosha ay haysteen almost everything in life they lost. Okay, waxaa soo mahay destroyed infrastructure dabaqyadii taagnaa laamiyadii dhisnaa okay wixii wadanka uu lahaa oo ku xisaabtamay oo resource maxaa ku dhacay way baaba'een okay. The economy was damaged also. Bakala wadan kuliya baabo ay qayb ka tahay. Adduunka waxa kale sidoo kale shaqaalayn aad u baxsan Soomaa. Changed the position of women in the society. Hadda waxay leeyihiin we wanted to vote waxaana inaan codayno in the time of election. Marka loogu talagalay booska loogu talagalay okay, they expected equal rights, equal opportunities. Feminism give us chance. Unemployment rate money jobs were displayed with the war. شقوينك اللي قبل حق الدجال كأي قد كساري بتكون شغرادس. Give us chat بالتغيير. أنا سوق ابن مكة. واحد عشان سوق هذا نقول أي إنترفيو في الكوفيا سامري. واحد كشكرين وعيت هاي دجال في كوادي أدونك. أوكي. مرة اللي كشكرين دجال في كوادي أدونك وده بفرق بدن عن يقيم كأ. Magical tourism women wadamada adduunka ee qaybta ka ah dagaalka waxaa ka mid ah wadamadii aan ku sheegnay central powers ka shanta ah iyo qoladii aan ku sheegnay allied powers labada qolo aan ku sheegnay central powers iyo allied powers ayaa dagaalka adduunka qayb ka ah qofkii intaan jooga jabta kale marnabadu fahmiya hadana qofka hadda yimaaday intaa dul fahma jabta waa fahmaageen okay waxyaabaha keenay ee sababa dagaalka koowaad ee adduunka waxaa ka mid ah powerful countries wadama awood badan ayaa jiray oo wadamada kala gumaysanayay competition for colonies tartan loogu jiro in la isgumaysta tartan loogu jiro xagga ciidamada iyo maraakiibta dagaalka iyo alien systemkii oo allied powers iyo central powers saamayntoodii ayaa qayb ka ahayd strong feeling of nationalism ayaa jiray assassinationkii aan sheegnay ayaa jiray adduunku waxay gaartay saamayn world impact adduunku waxay gaartay saamayn
سامين حق دقالها سامين حق السياسة سامين حق دقالها سامين حق السوشيال سيستم كأيوة إلى هايين قضب أبو الرئيس وقالوا marka la leeyahay wadamada adduunka ee dagaalka qaybta ka ahaa waa Central Powers iyo Allied Powers yaa la yiraahdaa Central Powers Germany, Austria-Hungary and Ottoman Turkey yaa la yiraahdaa Allied Powers waa Britain, France, Serbia, Russia, Italy, USA. Okay, USA soo gashay 17kii, Italy soo gashay 15kii, Russia waxay ku jirtay until 17 because waxaan sheegnay dawladda 17 dropped out way iska baxday Soomaaliya America soo gashay markaa waqad baa ka shaqeynay waxaad soo qaadataa marka aad leedahay impactiga adduunka gaari maxay tahay xagga siyaasadda maxaa dhahay all the empires spread out afarta boqortooyo adduunka way baabeen with a political manner creation of new nations and nation states ayaa adduunka ka abuurmay with a political ethics tension ayaa imaaday self determination ayaa soo kordhay during the political stage waxaad imaadaa economical stage okay dhulkii iyo warshadaha adduunka ka lahaa way baabeen infrastructure wadanka uu lahaa waa baabay world trade markiisa way iska daa massive employment ayaa jira shaqo la'aan aad u baahan countries iyo wadamada adduunka jira mid kasta dan oo sangeli karin ayuu saddexin karin ayuu qaatay xagga imow marka socialka division of society isbedelka dadka iyo qaybsiga dadka aad u batay emergence of communism oo adduunka aad u saayiday oo soo kordhay theory of communism kala yiraahdo change in the position of the women and workers isbedelay waxa soo dhan this is enough to chapter 1 okay marka waxaan aaminsanahay insha Allah in badan hadii aad xoog saartaan chapter 1 inaad wax badan insha Allah